haweenka iibiya khudradda iyo hilibka ee ku ganacsada suuqyada magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkar ayaa waxa ay ka warbixiyeen saameynta ganacsigooda ay ku yeelatay abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Qadro Waaberi Ciise ayaa warbixintaas ka soo dirtay degmada Qardho. Burburkii ka dhacay dalka Soomaaliya waxa uu sababay in kumanaan haween ay ka soo baxaan guryaha ay joogeen markaas si ay u helaan wax ay ku maareeyaan nolol maalmeedkooda. Iyo waliba tan qoyska suuqyada magaalooyinka ayaa 95% ay ka shaqeeyaan haweenku, taas oo ay keentay in ay dumarku biilka qoyska iyo waliba xamaalka ay iyagu dusha u ritaan, waxayna kala kulmaan shaqooyinka qaarkood caqabada fara badan ee soo food saara. Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkar waxay ka mid tahay meelaha sida aadka ay uga shaqeeyaan haweenku, waxayna ka shaqeeyaan shaqooyin fara badan, taas oo ay keento in ay ku maareeyaan nolol maalmeedkooda. Qaarkood waxay iibiyaan hilibka xoolaha halka qaarkoodna iibiyaan qudarta, waxayna ay kala kulmaan shaqadaas caqabado soo food saarta xilliga ay kala iibsanayaan xoolo dhaqatada iyo beeralayda qudaarta iyo hilibka. Haddaba waayadan dambeeto waxaa ka jiray gudaha Soomaaliya abaaro aad u fara badan, taas oo saameysay dadka iyo dunyada, ayna aad u sii taabatay dhanka qudaarta iyo xoolaha. Haddaba dumarka iyagu ka xamaasha hilibka iyo qudaarta, waa maxay caqabadaha la soo gudboonaaday? Waa kuwa kan iyaga oo ka hadlaya. Waxa weeye ganacsiga aanu haynaa waa xoolo dad leeyahay baanu qofba shay ka soo qaadanaa. Qofku wuxuu ku dhufsadaa dollar, dollarka gacanta dambe ku dhufsadaa. Annaguna waxaanu wax ku gadnaa Soomaali habeen alla habeenkii walba dollarka waxbaa ku kaca. Lacagta waxay yidhaahdeen kuwii xoolaha lahaa waxaan dollar hayn ma rabno, kii annagana waxaan Soomaali hayn inama soo galaani. Lacagtii waxaa suurowda bil inaanu xambaarsanno bilka naagtii laydna daba joogtaa leedahay naagti uga yowna siiya lacagta iyada. Walaal waxa weeyaan annaga neefkaasaanu qalannaa, ilmahana bariiska uga raadsanaa, arigiina wuu nagu kacay. Neefku 2 milyan buu nagu gaaray, malayn 800 malayn 700 waana waysannahay abaaraha dhacay daraaddeed. Neefka reer miyigu wuxuu ku leeyahay doolarka ay u kacsan wuxuu u goynaayana malaha. Annaga ruux ayaga durduruuriga waxaan ka raadsanaa waa neefka. Shillinkan ka helo wuxuu noo goynaaya maraha, sida caadiga waxaa keenaysa doolarka oo kacay oo wuxuu noo goynaaya shillinka uusan jirin. Ilmaha briskiisi ka heli mayno, waxba ka heli mayno, doolarkaana keenaya. Sheegi mayso dhacanaantiisa, wuxuu la soconayaa doolarka, wax walba doolar baa lagu soo gadaa, doolar baa lagu iskareeyaa. Doolarkii anaguna Soomaali baanu ku gadnaa oo doolar kuma gadno. Iyaid waa kaash, basashu waa kaash, cagaarku waa kaash, baradhadu waa kaash, diinti waa sidoo kale. Shacabkina waxay maanta lacag haystaa ma jirto, wadooti burbur baa jira iyo dhaqaalena ma jiro. Waa waya jiilaal baa dhacay, jiilaal baa dhacay, doolarkiina qaali buu noqday. Waxaanu dacwo ka nahay doolarka inana ka jirno sidaa uu yahay hadda, si kale naga ku bedelo. Annaga waxaanu ku gadi jirnay badeecada raashinka heerbeeniyaha iyadoo dhaha u dhaxayno badeecadii waa qaaliyo, ninka xoolihiina waa aatoobay, dadkii xoolaha keenayay wixii wax kala baxayeen waxba waa u goyn waayay. Annaguna wixii aanu caatadii ku qalaynay waxba waa u qaban weyn. Xaaladaa darteed ayaanu mata badnaa inaanu meesheegna ka sheegno. Kii miskiinka oo biilka qaadanaysa waxba u goyn weyday, kii rida keenaya caatada waxba u goyn weyday, annagii qalayna waxba noo qaban weyday. Marka waxaan hadda wax dhibaata annaga hadda nagu taaga caqabad nagu ah oo siciir bar. Sixir barkaas hadday waxay la tahay danta iyo dowladda wax ka qaban karta, anagu waxba kama qaban karno. Haweenku waa laf dhabarta shacabka Soomaaliyeed iyo isku xirka bulshada oo idil. Waayadan dambe waxa ay ka mid noqdeen dadka sida tooska ah u raadiya nolol maalmeedka qoyska iyo fiida caruurta marka lagaga bixiyo dugsiyada ay ku jiraan. Khadra Waaberi Ciise, African Cable, magaalada Qardho.